Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey dhiggiisa Eritrea, iyadoo madaxweynaha loo sameeyey soo dhaweyn maqaamka ugu sarreeya. Waa booqashadii saddexaad ee madaxweyne Farmaajo uu ku tago Eritrea tan iyo bishii Janaayo 2020, markaas oo uu ka qayb galayay shir lagaga hadlayay arrimaha midhadhalka, tallaabooyinka isku furfurnaanta dhanka diblomaasiyadda, iyo isu socodka bulshada gobolka iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa safarkiisa Eritrea kaga soo kicitamay Koonfurta Suudaan, halkaas oo uu ka qayb galayay munaasabadda dhaqangelinta heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda Suudaan iyo kooxaha hubaysan ee galbeedka iyo koonfurta dalkaasi. Axmed Kaysa Xasan, Telefeeshka Sahan. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka, iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniska, gaar ahaan elektroniska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.